السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بيشة جون وسقالية toban labaatan labaatan wararka diblomaasiyadda caalamka aan idinku hayo waxaa ka mid ah hogaamiyaha baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in aanay adeegsan doonin kursiga golaha ammaanka khilaafka Soomaaliya aanay u adeegsan doonin. madaxweynaha Mareykanka waa Donald Trump ayaa saxiixay sharci cunaqabatayn ku soo rogaya Shiinaha sababta la xiriira cadaadiska ay ku hayaan muslimiinta laga tirada been yahay ee dalkaasi ee loo yaqaan Uiguurs. Turkiga oo diyaariyay qorshe uu ku qabsanayo Greece iyo Armenia balaas cidda fashilisay. halkaad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV. warkeena ku bilowna xagga iyo geeska Afrika. Kenya ayaa ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee ka tirsan golaha ammaanka ee qaramada midoobay kadib markii codadkii loo baahnaa ka heshay tartankii kala dhaxeeyay dalka Djibouti. Nairobi ayaa wareegii labaad ee doorashada heshay 129 cod halka Djibouti ay ka heshay 62 cod. hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqayn doono wanaajinta ammaanka caalamka gaar ahaan kan gobolka. Ducaale oo laamaha u sheegay warbaahinta dunida qaar ka mid ah ee af Soomaaliga ku hadla ayaa u waramay oo sheegay in dalkiisu aanu kursiga u adeegsan doonin khilaafka kala dhaxeeya Soomaaliya ee salka ku haya muranka xuduudda badeedka ee labada dal. waxaanu u maleynaynaa in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii noo codeeyay markii aan musharaxa ka ahayn midowga Afrika. arrinta badda waxay hortaallaa maxkamadda caalamiga ee ICJ. Soomaaliya waxay ogoshahay maxkamadda waxay go'aamisay annagana sidoo kale dal walaala ayaanu nahay mana kala go'ayno ayuu yiri Aadan Barre Ducaale. guusha Kenya ayaa ka dhigan bisha January 2021 ay muddo 2 sano ah ay ka mid noqon doontaa 15 xubnood ee golaha ugu awooda badan marka laga hadlayo ammaanka iyo xasilloonida caalamka. go'aanada ay Kenya ku lug lahaan karto waxaa ka mid ah cunaqabataynta adeegyada awoodaha military si loo ilaaliyo nabadda iyo weliba doorashooyinka. xaakimiinta maxkamadaha cadaaladda adduunka ICJ loolanka xoogan ee dhex maraya Kenya iyo Djibouti ayaa daaha ka rogay khilaafkii u dhaxeeyay qaar ka mid ah dalalka Afrika amaba aan idhaahdee bariga Afrika. Soomaaliya ayaa taageertay hamiga Djibouti ee kursigaasi kadib markii uu dalkaasi yar ka hor yimid go'aankii midowga Afrika uu ku taageeray musharaxnimada Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ka dhaxeeya muran ku aadan xuduud badeedka labada wadan kaasoo hadda hor yaala maxkamadda ICJ. iminkana Shiinaha sharciga uu soo meelmariyay Koongareeska ayaa waxa ka aamusay hal qofna waa u diiday. ayaa looga gol leeyahay in Shiinaha loogu diro fariin xoogan oo la xiriirta xuquuqda aadanaha iyadoo la beegsanayo kuwa mas'uulka ka ah xadgudubka lagu hayo mas'uuliyiinta laga tirada badan yahay. qaramada midoobay ayaa qiyaasta in ka badan 1 milyan oo muslimiina ay ku xiran yihiin xabsiyada ama ay ku xiran yihiin xirooyin ku yaala gobolka Xinjiin. wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa saraakiisha Shiinaha ku eedeysay inay muslimiinta u adeegsadaan jirdil xadgudub ayna isku dayaan inay gabi ahaanba tirtiraan dhaqankooda iyo diintooda. Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu ka aargudan doono cunaqabataynta cusub ee Mareykanku ku soo rogay ama la maagan yahay. waxaan ku boorinaynaa Mareykanka inay degdeg uga saxaan qaladkooda ayna joojiyaan inay sharciga la xiriira Xinjiin u adeegsadaan inay ku dhaawacaan danaha Shiinaha kuna farageliyaan arrimaha gudaha Shiinaha. waxaa sidaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha. haddii kale China waxay qaadi doontaa tallaabooyin jawaab u ah waxaana ciqaab ka dhashana waxa xambaari doona dalka Mareykanka ayuu bayaankaasi intaa ku daray iyadoo oo aan laga bixin wax faahfaahin. iminkana xagga iyo Turkiga ayaa diyaarshay
qorshe ay ku qabsanayaan Greega intii uu socday dagaalkii Syria. Sida la ogaaday dokumenti si hoose loo dusiyay, dokumentiyadan ayaa sidoo kale waxa ku jiray qorshe lagu qabsanayo Armenia. Waa dalkaasi Armenia. Qorshooyinkan ayaa waxa loogu magac daray taliyihii ciidamada militariga Turkiga ee qarniga 11aad, sida uu wariyay wargeyska Nordic Monitor oo arkay dokumentiyadan ayaa sidoo kale lagu waramay qayb ka ahaa qorshe loo soo bandhigay taliska ciidamada Turkiga si ay dib u eegis ku sameeyaan. Greega iyo Turki ayaa ahaa laba dal oo cadaawad iyo xifaaltan xoogani uu ka dhaxayso, waxaana dhex maray dagaal dhowr ah, gaar ahaan horaantii qarnigii 20aad. Qorshooyinkan ayaa waxa xudun u ah joogteynta weerarka iyo isdifaaca Turkiga ayaa aaga galbeed xilli ciidamo badan loo diyaariyay dalka Syria 2014 xilligaas oo si xoogan uu socday dagaalkii dalkaasi. Qorshahan ayaa haddaba loogu magac daray qorshaha ciidamada hubeysan ee howlgalka qorshaysan ama lagu magacaabo TSK, waxaana uu ku taariikhaysan yahay 13 bisha June 2014 xilligaas oo ahaa markii ugu darnay dagaalka Syria ee sanadihii 2011 bilowday guugii Carabta. Ilaa iyo hadda ma cadda halka uu ku dambeeyay qorshahaasi, balse wargeyska Nordic ayaa sheegay in uu rumaysan yahay inuu wali taagan yahay waa waqtigan xaadirka ah. Turkiga ayaa sidoo kale diyaariyay qorshe lagu qabsanayo Armenia oo loogu magac daray TSK Altay Harketel Balanama, kaas oo ku taariikhaysan 15 August 2000 taariikhdu markay ahayd. Qorshooyinkan oo sir ahaa ayaa waxa ku soo shaac-bixeen kiis maxkamadeed oo la xiriira afduubkii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay bishii July 2016. Labadan qorshaba lama helin wax faahfaahin oo ku saabsan oo intaa wax dheera. halkaad nagala socotaan waa Bilkhayr TV.